saacaddu waa shantii habeennimo oo qadar 15 daqiiqo dhiman. Waxaan ku suganahay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Ma sahlana in shan jir iyadoo shan saac habeennimo la marayo uu soo jeedo, balse caawa waa ay ka bedelantahay habeennidii hore. Yariiskan waxaa loo soo gaday dharkii iidda, aad buu u faraxsan yahay. Hay, magaca? Cabdiftaax. Cabdiftaax, soo fiiri, maxaa lagu soo gaday? bartamaha suuqa Xamarweyne oo xilli habeen aan ku sugannahay ayaa waxaa buux dhaafiyey bulsho kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Bulshadan ayaa iskugu jira haween, caruur iyo rag. Waalidiinta halkan ku sugan ayaa dhammaantood waxay yihiin kuwa u dhargadaya caruurtooda maadaama maalmo kooban ay naga xigaan munaasabadda ciidulfidriga oo nagu soo wajahan. Gabagabadii bisha Ramadaan ayaa iminka la marayaa, waxaana dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo aad u xooggan laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa dharka lagu iibiyo. Xamarweyne ayaa ka duwan habeennadii hore, waxaana xilligan oo la taagan yahay ama saacaddu ay ku dhowdahay 6 saaci habeennimo ku sugan bulsho ka kala yimid qaybaha kala duwan ee gobolkani Banaadir. waxaana bulshadaasi dhammaantood soo bambixiyey inay iibsadaan dharka loogu talagalay in lagu dabaaldego munaasabadda ciidda. waxaan joognaa suuqii Xamarweyne. isu socodka dadka shacabka aad ayuu u fiican yahay. waxaa la gadanayaa dharkii ciidda, waana arkan soomaa 5 saac oo daqiiqada dhiman. walaahi aad iyo aad u fiican yahay, inkastoo xoogaa ganacsiga oo xoogaa sare u kacay, haddana maasha allah jawiga waa iska jawi amni. caawa gabadheed ugu yaraa wax usoo doonay, bis caruurta kale mara ciidda usoo gudbay, maciishada kacday awgeed. walaahi wax la isdhahayo ma jiro. hooyo kasto owlaaddeed ee dhar usoo doonatay, dadka qaar hooyooyinkay buskud ay samaysanayaan, qaar dharkii ciidda wixii wax ka dhiman ay sii samaysanayaan. aad iyo aad aad iyo aad u zaxmo wiya 3 saacad lama joogi jireen. magacaygu waa Qays Maxmuud. xilligan ay tahay 5 saac waxaa joogaa magaalada Muqdisho. waxaan soo doontay dharkiida, isku diyaarinta dharkiida. marka waxaa waaye hal imaan dharkiida la soo doonto. magaalada waxaa waaye shidan tahay. Xamarweyne magac ka miskiin maahan. ha la soo doonto, ha la soo yaaco, qolagaaga iska buuxso. uu duwan tahay magaalka amni waaye. waxaa waaye maasha allah suuq waxaa waaye qudan alxamdulillah ilaa maad iska leh. dharkiida la soo doonto oo la isku diyaarinta dharkiida. alo soo doonto suuqa. suuqna waxaa waaye maasha allah waa kala kacsan yahay. waxaan ku bilaabay Cumar Cali Cabdiraxmaan. waxaan hadda kusoo safray Bermuda. marka waxaa usoo meesha u maad waxay tahay inaa dharkii ciidda oo wiilka yar adeerka u ah auto inaa dhar ciidda u gado oo kaas maxaa yeelay waqtiga maalinta anagoo sugano oo kenya wax barno. marka habeenka waqti helnay inaa aasaas dartid aa u imaano oo dharka ciidda ahno mise inay tahay aa heli karno aa ognahay aa usoo aadnay ayadoo shan saacad habeenimo ay tahay aa ugu dhiiraanay inaa dharkii ciidda gadan. wallaahi meelaan mara ah kuwa jaantii dartis maxaa yeelay kaas maxaa yeelay wadadii dadkii iyo wadadii aku aasuma dadka ka tira badan quraasha camal cariiri dadka dhan wariyo dharkiida doonaya. marka waxaa u malaysaa maalcadiin inay tahay. marka kaas waxaa sababa kale waxay tahay asliminimada wadanka ku jirta iyo in habeenki la yidiisi kara habeeni maalin isku miya loo tacadaafa. ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne ayaa sheegay in sanadkan suuqa uu ka duwan yahay sanadihii hore ee lasoo dhaafay, si xawliyana loo iibsanayo dharka noocyadiisa kala duwan iyadoo xilligan qiimo kor laga dareemayo sicirka la iibinayo dharka. suuqani aad iyo aad u wanaagsan. iid lamida lama arkin. waxaan gadeen dharkii nabiilan gadeena aad u kala socday. marka suuqani aad u wanaagsan. waye maxaa dhar cusub oo suuqa kusoo kordhiyay? suuqa waxaan kusoo gaa isku joogi nabiil dhar liida. aad iyo aad socon Marwaan Salmaan Saacid dhalinyaro. marka suuqa ni aad iyo aad xaaladiis okay waa. waa jiraan dharka dhemis waa kala duwan yahay. dhar 100 la gadaa jiro, dhar 100 la gadaa jiro, dharka ku isu qiimo ma dhar. marka ni suuqa dharka saaso ay tahay dadku waa gadaan dharka. qiimo kowa kolba qof iyo ugu gadaa lacag oo weyn. qofka tartiis ugu gadaa. xilligan waxaa la taagan yahay 6 barkii. xilligii hore niyo hadda xilliga 15-kii hore xoogaa waa iska liitay, laakiin 15-kii hore markii la gaaray iyo haddeerta haddeera wanaagsan dadku waxay bacayaan 7-8 saac awalna 4 la iska xaruu jir. marka suuqa haddeertan xamaasadiis aad iyo aad waayo wax lagu soo koobi karo maaha. dhaqdhaqaaqa suuqa niyo maasha allah waaye suuqii hore oo iidii hore suuqaana ka fiican.
ما شاء الله ودكت سوق الغاويس هادي عبد الرحمن عمل لي نهار قبطة وكسوغانا نحمرينو سنة كان سنة كهوري وحبادنا بكلو دوبنتي سنة كهوري سيد قنع صدو شخص نجري سنة كما كدرنتي والله عقبادة جرسة وحيات هاي ما دام جدودك يحرحرين يوحس يوحل مده والله سنة كهوري سنة كهوري سوق قيمة وحك عامل وحك عسيمة سنة كهوري سنة كهوري سوق مده suuqyada magaalada muqdisho marka aad joogto fogaan dheer waxa kaliye ku muuqanaya waa waalidiin u dhargadaya caruurtooda xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv gudaha suuqa degmada xamarweyne magaalada muqdisho shirkadda hormuud telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha